شركة دسمها نجح كونستراكشن يا مانتا حركة كشرتي دسمع عصب أو أي كهير جلسي برلمان كسومالي لان دسمهن أو ككوبان غيب لايبريريا غيب لغو عبو كفيغا يو غيب كله أو ديرا دا وحنا مناسبة داس حركة لغة كشرية كسو غيب كلي قدوميها قلها وكيلة سومالي لان عبد الرحمن محمد عبد الله عرو أهنا قدوميها حزبيغا معارضكا قدوميها قلها قورت دا سليبان محمود آذن يو اللي بانوه كترسان لبدا قولي قران سومالي لان شنكو واحد بحيسي ونادو قوما هنغ إلا هيا داويبا لحظة نكون لو واحد سكب بحيي قولها وكيلة دا وحاقا محاقا حكومة دا نتح كمباني وشركة دي لستي يادر لفتقو دو واحد كدرتي كنتربيوشا ما يكدرتي آد يا آد بانو قوما هنغ إلا وشركة دي قوه ريسي برلمانك وحاقا شتا لبدا قولي آد بانو قوما هنغ إلا وحا نك سلايا هاي مكتبو داني واحد يسكو حري دونتا شعب غير سومالي لان يا برلمانك سومالي لان oo ay ogaan doonto waxa baarlamaanka qabto waxa dadku u heli doonaa waqti in ay eegaan hawlaha baarlamaanka qabto shuruucdu soo saaro halka waxa ku akhri doonaan isagoo hard copy ah oo buug ah iyo isagoo electronic ah labadaba aan computerna wala dhigi doonaa waxa kale oo eegi doonaan taariikh badan bal soo dhigi doonaa baag badan bal keenin waxaynu ku ducaynaynaa jeen oo furayna library iyo hoolalka ka arsana dhamaystirka labada gole ee library-gan nalo dhisay aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasto ka qayb qaadatay waxay tahay mashruucan nimanka ugu shirkadaha ugu mahadcelinaya iyo hay'adaha waxa kale oo aad iyo aad ugu mahadcelinaya library-ga maanta baarlamaanka loo furay waa maanta tacliintii baa imka halkeen marayso wayna ognahay waa isaguna halkaasii hadalle ka soo jeediyay gudoomiyaha shirkadda Najah Construction Cabdirashid Maxamed Cabdi Baaxir oo ka hadlay maraxilka iyo doorka ay shirkaddu kaga jirto bulshada waxaana hadaladiisi ka mid ahaa isu qabanaysa Soomaaliland maanta waxa ugu badan waa dhismayaasha waxaana fuliyay shirkada fara badan Najah waa mid ka mid ah laakiin waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa kalsoonida ay dawladda iyo shacabka iyo hay'adaha waddanka joogaaba ay runtii yahay shirkadda Najah ku qabaan iyo muwaadiniinta guud ahaanba een saxaafadana oo mahadcelinayna runtii een ka warqabka ay ka warqabto wax qabadka shirkadda Najah aad iyo aad baa mahadsantihiin maray jaamacada ardayda ka soo baxaan iskuule ka soo baxaan laakiin xirfada farsamadu wali waxaanu baahanay kobcin waddanka oo dhan baa u baahan idinkana waa dareemaysa macallimiin baanu keensanaa dad ajnabiya waxno bara markaanu ka maarnana wacilina bishan waxaanu celinay ugu yaraan 6 ajnabiya markaanu ka maarano ajnabiga waan isku celinaa laakiin waan u baahanahay macallimiin dadka waxno barta oo xirfada barta marka qof walba waxaan filayaa inaanu waxaanu ugu eedaysanayn dawladda way adeegsataa aqoonta iyo xirfada maxamed xuseen jaamac telefishanka caalamiga star tv magaalada hargeysa